سو دو او شانل كان فائده يسو تاريخ يا اثار تحرا عودا وتا يو حوغا كلا او مهم اه راس هانتارا واغوبتي لو يقاني مرسد موسيلون بل اينو ايغنو وحي لغا قري مركي اي شيغين چو قرافيين تي غريقو مرسد موسيلون وحي راعيين راس اما دغاح سو تاغن راس هانتارا وحباري كغا توسن يهي مغالا دا بوساسو waxa sheegay raas hantaara birbiliyoska oo yiri mandus kadib masafo laba maalmood ama saddex marka la maaxo xagga barina loo socdo waxa la gaadhayaa muusiloon halkaana doonyuhu waxay ka helaan marso ku haboon waxa ugu muhiimsan ayay marsadani dhoofisaa waa tira aad u badan oo udug ah sidaa awgeed suuqeedu wuxuu u baahan yahay doonyo waaweyn waxa kale oo ay dhoofiyaan fooxa xawaashka iyo waxoogaa ka mid ah qolofta diinka iyo waxoogaa aan badnayn oo muxur ah fool maroodiga iyo xabagtu ma badna aynu soo qaadanno Bilini the Elder oo ahaa taariikhyahan Romania wuxuu sheegay raaska iyo marsada Musiloon in ay tahay goobta dhoofisa xawaashka Bilini wuxuu rumaysnaa in xeebaha bariga Afrika ay ku dhamaadaan raas hantaara ama marsada muusiloon sida awgeed ayuu ku xigsiinaya marka uu sheego marsada muusiloon boqorka jubba ee xukumi jiray Mauritania waxa kale oo sheegay marsadan muusiloon juqraafiyahankii caanka ahaa ee la odhan jiray Ptolemy oo Greek asal ahaan ka soo jeeday wuxuu yiri marka uu ka hadlayo muusiloon muusiloon waa raas ama xarun ganacsi oo sidata magaca muusiloon haddaba raas hantaara warkeedu halkaas ayuu ku istaagay oo lama hayo taariikhyahan ama juqraafiyahan ka warrama muddo kun sano iyo dheeraad ah ilaa uu yimi axmed ibnu maajid oo si fiican u fahfaahiyey raaskan kana digay halistiisa ibnu maajid wuxuu u qoray hajar waxaanu yidhi hajaraat waa dhagaxyo muuqda daraafyadiisuna soo taagan tahay kadib wuxuu sheegay halka uu raaskani ku yaalo iyo tuulooyinka u dhow waxaanu yidhi bacaadu aydan wakada fil hajra jaahu arbacin wa rubcin ya akhi muxsara wuxuu tilmaamayaa bacaad iyo raas hantaara in ay jaah wada yihiin